guddida fulinta dawladda hoose degmada Ceer Gaabo iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa go'aamo adag ka soo saaray qiimaha ay kordhiyeen foormaanada iyo wastaadada dhismaha ee magaalada Ceer Gaabo waxayna amar ku bixiyeen laga bilaabo maanta qiimaha la go'aamiyay uu yahay kii hore ee ku shaqayn jireen cidii lagu qabto iyadoo qiime ka duwan ku shaqaynaysana ay tallaabo ka qaadi doonaan geesta kalena waxa ay mas'uuliyiintani go'aamiyeen in wastaadada iyo foormaanada dhismuhu ay ku waajibeen in ay liisama ka qaataan dawladda hoose cidii qaadan weydaana aanay shaqo gelin doonin sidaasi waxa sheegay xogayaa dawladda hoose degmada Ceer Gaabo Saciid Cumar Caabi iyo maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed annagu maamul ahaan waxaanu go'aaminay qodobo dhowr ah qodobada dhowrka ah ee aanu go'aaminay waxay salka ku hayaan baahida loo qabo sanadka maanta la marayo xilliga aynu ku jirno marka la eego inaanay habboonayn in la kordhiyo sixirkii dhismaha marka waxaanu soo jeedinay qodobada aanu soo jeedinayno waxaa loo baahan yahay inay u dhiga nuglaadaan oo ay ku dhaqmaan cidda ay khusayso ee ah wastaadiinta ee ah foormaanada iyo shaqaalahood wastaadka loogu yimaado isagoo qiimo aan qiimihii hore ay ku dhisayna tallaabo sharciya baa laga qaadi doonaa qodobka labaad wastaad walba ama foormaan kasta waxaa lagu soo rogay inuu bixiyo liisankii ku waajibay sanadka 2022-ka foormaanada iyo wastaadada waxaan leenahay kow marka u horeysa wixii aad qaban jirteen baa qabanaysaan lacagtii aad qaadan jirteen oo 140,000 oo wastaadkaana halkeedii bay joogeysaa wax la kordhin karaana ma jiraan hadday tahay kuuli iyo hadday tahay qadiwale bulshada reer Ceer Gaabo waxaan ka codsanaynaa midharka iyagu lacagta haysta inaanay dan yarta ku duulin oo aanay qiimaha u gudin maceeshadu way kacday waa sax laakiin gobollada kale wax laga shaqeeyo iyo shaqada la qabtaa labada midna ismalaha xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo oo ku sugnaa kulankan go'aamada lagu soo saaray ayaa sii taagihidiyey go'aamada maanta la soo saaray waxaanu isla qaadanay inaanu qiimaha la isku jaangooyo waqti xaadirkana maadaama ay wax walba ay ciriir yihiin waqtiguna adag yahay duruufo badan ay jiraan jiilaala lagu jiro 140,000 ustaadku qaadan jiray loo daayo sirbirito sgaalaatan buu sharcigan dhaqan gelaya in allaala ciddii lagu arko inay samayso 140,000 ka badiso iyo 98,000 qaldiwalaha iyo 70,000 ku shaqaynayay kuuligu in allaal ciddii lagu arko ama la weydiiyaa ha soo sheegto dowladda hoose u timaado wixii aad wax ku dhisi jirteen qiimu ahaa qiimihii ahaado dadku uma baahna wax lagu dalaco uma baahna wax lagu kordhiyo waxqabad iyo wax siin bay u baahan yihiin arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan la kordhiyey qiimaha dhismaha lagu dhiso taasi oo keentay in mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dhismaha ee qiimaha kordhiyey ay kulan wada qaataan inkasta oo kulankaasi aanay wax natiijo ah xilligaasi ka soo bixin balse tan ayaa noqon doonta jawaabta rasmiga Cabdiraxmaan Ilsar Saab TV Ceer Gaabo.